مالي مرا مالا هذا يبي كتر ترى أيامه كريم مالي مرا المراها أي قطتنا وده مراي وإيش لو قلت القلا ولا تشعوا الدلوري يا بس هي مركب حان جاود وحى وذا نمان كان حصتها وطه أي نقدر تشوشير ما دي كرت برجع قلبي كله مركب ترى ولا برجع بدعوة جسا يوم ماشي مرش بيد يجا هتشي من هذا ترى وح كله يهاي قط شاك ماشي مرا عند فيري كامل تكو فيري بي شاك ماشي مرا عند أي باور كو حسن بيجي مركب نبات بدل يكير شيل بتيه بتاعي ما ما سعيدنا بدأ مركب هذا مش قيمي أنا قبل جالي لي ما لقى ده جاي حد قف كيو بدأ مر له مرش بيد يجاس لا يمكن سجلها يا حالة يا دكشات وصدق تنا شركة دعمنا وقفها سيح جاران حافظة تربون كا جارها نقود ذا أول حيسا إسبتال كا مسار ذا يو إسجوز كتربون كا يعني كلاس وهلا يا سيا لوجي دان مرش بيوت كان عندوش سكوت هاجنا هاي هرتي ذا يجدل كي جبوا وجبان يا هاي وحن روش إن رجعنا عصتها أو ربعنا مرسيان في لذا إنترنت كأي جبيين qaar kamida wadayaasha gaadiidka wadadan isticmaala iyo ganacsatada halkan degan iyo dadka xaafada oo la hadlay ayaa noo sheegay in cilada waaweyn ay ka soo socdaan jibinta marshabiyoodkan oo hore maamul gobolka Banaadir u mamnuucay qaar kamida dadkan la hadlay ayaa noo sheegay in ay shilal sababi karaan maadaama dadku marshabiyoodka isticmaali jireen markii la jibiyay ay wadada soo galayaan sidoo kale dadka diriska halkan degan ay dhibaato ku qabaan إن guryahoodii iyo albaabadoodii ganacsiga laga hor qoday godad artuur leh oo ay dadku ku dhici karaan xilliyada habeenkii ah magacayga xabi xaash cali baa la yidhaa dhibaatoodan aad iyo aad baan ugu qabnaa maal walba inta godad horkeena ka qodaan oo dadka ka qodaan mashiibiyada ka qodaan roobkii waa goynaya waa dhibaato xoolii waa ku dhacayaan anaga waa ku dhacayna guriga hortiisii uma fuucna bilicda marka waa dacwaan ka qabnaa haday dawladda waxaan jeclaan lahaa oo waan ka cabanaynaa nimankan mar ma laba ma godadka waaweyn ta qodaan oo baawurtu u xanaa bajaas ku dhex gali karo iyay ka tagayaan maal walba anaga iska aasna marka naga daayana ma yeelayaan marka waa ka cabanaynaa cabashaan ka muujinaynaa waxaan rabnaa inay nala ka qabto gobolka Banaadir iyo wuxuu daneenaya dawladda sharafta leh dadkaan inay naga qabtaan dacwaan kanahay waxaa wada niman ganacsataha wata naga joojir ma dhigi kartid guriga galbi kuleeyay marka tan walaal guriga bilicdiisa iyo meesha marshabeediga hajimin hadda tan wuxuu kuleeyahay guriga aad leedahay adiga ma leedid meeshan wadada ma leedid waan kartid haa maamulka kan aad amro soo saar waxa ay inaan jibin karin laa laakiin hadda waa la jibinayaa haye waka een maxay ku dhacay iyo niman ayagu waxa la waardiyo dadka naga celiya ciidan caadi ma masuwa ciidan caadi ma waa degmada ay ka socdaa degmada dahgoogiina waxa waa wax ay la dhisay qaatay mugi asan madal wax goor malaha wax badal sabab kale ay marshabada dimo shali bal isno ma dadu ma hayo shacabka inta maraha markii hadda aan soo dimo inta shacabku ma raamo ma raayn ina shacabku baa urid dara ma qulee bas gardan marshabada dimkii dimis kale dimi dhibaato la arkay hadda fiiri shacabku ma shee maraha hadda fiiri kaamna tago fiiri shacabku ma shee maraha ay baa warka wax isla wiin marka dhibaato badan ay kirga shil badan ay tahay ma la saayidana walaa horta marshabiyoodka in la qado waa qalad oo dawladda Ameerika soo saartay mid kale dawladda Ameerikaada ma shaqeeyaa aniga bujaadii leeyahay ma laga adagay hadda qofkii wadada oo mar lahayd marshabiyoodigaas laamigu soo galay waxa laga yaabaa degashada uu soo dagtay inuu shirka dhacmaan qofkaas wax gaaraan marka dawladdu waxa leeyahay amarka si soo saartay macnaha ha u adkayso si loogu dhaqmo hadda lagu dhaqmeen walaal taas wax gooni way waxba kama dhigi karo والله وجد هذا وضد الشعب لم يكن أحسن أمر جبتك مرة كلام ماشي مرة لهن تطبق قطات تبين قلنا دولة دار واحد هذا ممنوع واي مرة كلها ممنوع واي واحد يس أيه اللي وقفكم رقم موسى واحد وركي صار في وضد وقتها ولا قد يدك وجدين بركوا حنا لا أنا لك أتك معناها أمر دولة كسب حاي إلا ده نقول هلا سكدة معناها لا أتك ماشي ذكر عن غندر تمام كتبه والله ما تربونك إلا سمار سيرناس أنتوا ده حسوا مقرد meel walba la qoday inta kaliya ma ahan hadda waxa arkay meel meeshaas oo laamiga dhexda boosnaar la qoday marshabiyoodkan ay noo sheegeen dadka shaqaala ay qodaya inkastoo aysan la hadlin in ilaa iyo madiina gaar ahaan jidka loo yaqaano korontada ay wadi doonaan iyadoo la rabo halkan in la marsiiyo fiilo internet cadaxfiid noor saada tv muqdisho